aniga marka dooddaydo marka maanta waxay tahay badankeen nambarkeenna ugu badan waa ku khasaarnay inaan qurbaha ku dhalnay waxaan u dhalaynaa sidii mentalitygii aan waagi soomaaliya aan joognay aan u dhali jirnay itgnmentalitygaas wuxuu ahaa ninka soomaaliga ahi gabarh buu guursadaa wuxuu gabadha u guursadaa inay ilmo dhasho howl kale looma dirsan jirin gabadhaas inta jirkeedu dhacaan ka imaanay wa dhalayso awy daljiomaliga mark weydiiyo gabai weli caadada maku dacdaablmadals ma hashaa gabawli qofanba wuuu ku qimysan a in dhala ano alleeyam jit dd uu badanfrqoy somaali ufiirso dadka ugu badanoo wax hala oreer magaalkaahi an lix an afar li waaase dala u fiirso averageka dadka dhala numbarka badan labaatanka soddonka shan iyo labaatanka dadka reemiiga wa ama dadka mentalityga reemiig w ila halkn marka baadiyihii baa soo guuro maanasooto yimid haddee waxa mentalitygii qof aan ogeynba meesha u yimid maba garanayaba soomaalidu ee guud ahaan adduunyada waxaa la daawadaa sports sportska la daawado waxaa waaye qof basketbol buu daawadaa qof wuxuu daawadaa maxaanku iraahdaa soker qof wuxuu daawadaa movi yuu daawadaa laakiin dadkeena runtii mxaanku iadaa gaara inay wax dhalaan generationka dambe oo anagu aan dhalnay ma gaarsiisnaa lakiin generationku aaniguna aan ugu weynaa adna aad ugu yarta oo haddaa aad wax u dhallalaya waxaad moodaa

قفك سعاشا كويديني وحل غيابا قف أن سنين أم إلهي وحبب بسينين يا إن لو عايو اللي هبل وقبلا هبل وقبلا مركب وحو آمن هاي إنو قف كاني ألا درت إلهي حقي سنة وكأجر بذيني هاي وصطة وحبو نالي وحو آمن كان كفي عيني

ugu tartanto waxaa wy dilka wixi la dhalay sidai loo dili laha dagaalka sokeeyaa haddaa miidyaha geshid oo tiktoka geshid oo meel walba geshid waxa maalin walba la dilay ilmo la dhalay dad shisheeyaaan ma dilayaan ogo somaali ba dilaysa ree hebel meeqan ka dilnay ree hebelmeeay naga dileen waaa laga yaaba nineteen forts yo fifts odayaal waa hore mataqaanaa isdiriray roblemkoodimnagaheaa gamkaasmwaa rabnaaah in wax la dhalo iyo in wax la dilo baanortaku caambaaddilidakama adli doonyamarbasooaadakin arinta aa rabno maantaiaan sifican u jeejeeno waxaytahay ilmaha lagu dhalayo wadamada shieeyaa aaaareegalbeedlaaaalmd hadiise la dhalo maxaa laga faa'iidayaa aniga marka doodayda marka maanta waxay tahay badankeen numbarkeenna ugu badan waa ku khasaarnay inaan qurbaha ku dhalnay idwaxaan ugu khasaarnay waxaan u dhalaynaa sidii mentalitygii aan waagi soomaaliya aan joognay aan u dhali jirnay gnmentalitygaas wuxuu ahaa ninka soomaaliga ahe gabar buu guursadaa wuxuu gabadha u guursadaa inay ilmo dhasho hawl kale looma dirsan jirin gabadhaas inta jirkeedu dhacaan ka imaanay wa dhalayso awyhalijit qofkasomaaliga markuu ku weydiiyo gabahi weli caadada maku dacdaab ku lya madhals ma dhashaa gabahiweli qofkanba wuuu ku qiimaysan ya inuu dhalayo macno kal u leeyahay ma jirto gabahaanba valugeeda waa ina wax dharaysa hadday dhalmadayso waa laga guuraya wax shuql lgumal mid dhalesaala raadsanaya xuquuq la seexasho maleh xuquuq mataqaanaa caafimaadkeeda maleh xuquuq in laga warqabo maleh xuquuq in la dhegeysto maleh xuquuq in lala tashado maleh abarti laga guuray qofkawaa lga yaaba gabadhaas ina sodon sano jirto waa laga yaaba shan labaatan jirto qasa maaha dhalmadu qofku inuu da ku dhaloma dagula jooga dhaanken horewaxaan loo mudnayn dhaqankiibaa la soo koobigareeyey cobi anbased isagiibaa inta la soo qaaday qofka soomaaliya ku nool mentalitygiisa ninka soomaaliya kunool ama gabadha soomaaliya ku nool oo mareykanka timid maba aysan iska baandhaynin meesha ay wax ku dhalayso waagii hore marka dhalmada laga hadlo specaly dadka soomaalida ahi qof soomaliya hadiu ku yidraahdo war waxaa dhalmadan badandhib badan bay leedahay ma iska daysin oo ma iska yaraysin waxa soo boodi jiray bul soo dhihijiray waxay tahay laa taqtuluu awlaadukum min imlaaq adilinina ilmihiina gaajo darteed aeria iyo maraanyrbiaaji kama jirto waxaa ka jira gaalnimo waxaa ka jira maxaanku iraahda diinla'aan waxaa ka jirta cunugaagii oo fakar kale iyo mataqaanaa sheeg balaayo kale ma u ethisto noqonaya waxaa ka jira cunugaagiioo mentaly aanxanuunsanaya waxaa ka jira cunugaagii oo mataqaana cidda uu la hadlay aadan garanaynin waxaa ka jira qof in la waardiyeyo u baahan waxaaso dhan baahi dalkeenna ka jiritmaah marka qofka inta mareykan yimaado am yurub taga ama ingiriiska taga asagoon u diyaarsanayn oo financial ilman haqaala u baahan yihiin hadda estimate la samaynayey waxaa layihi qofka minnesora raba inuu ku noolaado wuxuu u baahan yahay in uu sanadkii sameeyo haduu cunug afar cimood dhalo afar ilmood u dhalo rabo inuu koriyo ugu yaraan waa inu boqol labaatan kun oo dollar uu sameeya

wor waxaadan korin karin iyo waxaada ku waalanaysid iyo waxaadan waxba u qaban karin dadk banaanka isku keenin kole diinta intaan ka warqabno ama aan ka barano basikiiska aannaqaano orta suno waa in wax la dhalo faral ma laakiin haddana cunuga la dhalay ya inuu waalidkiis mataqaana unoqdo mxaanu iad eeg unoqdo bari u noqdo waa waajib إن لا نرى سنة واحد أنا أسكت دين كرامة حال الله دليل صحابة دانا عندنا أبو بريران الملايين وكمي ديها وليس عمر دليل حديثة نبي عليه السلام والسلام نكو قبضة نقري حمر دليل حدنا نكو لوقو فائدة بدن يحيوه المهم مركا عن دليل مقا عارمين المهم وقت نكاس وقتي ما فهمتي أرنين مركب بي لبكا ميش جرا واحد تهي هدوسو أبو هريري المردالين وكتكين laakin diinteena halkaa uga tegay wmnaadiista iyo sunanta iy waaa arisananoo dhansaga wabadali wax dambi cid u haysato maamlaakiin dadkii dembiyada galay oo maxaanu adsheegeen galay unugii adigu adhashay hadii uu gaal noqdo ama mataqaana diinlaawo noqdo ama shaydaan noqdo ama xabsi galo dembigeedii qofkidhala waa loo haysta qofkii adigoo aad banaanka keentay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiinayaa habka u korisey sababto ah ilmuhu diinta islaamka markii cunuga la dhalo proseijur loogu talagalay n in la koriyaa jirta laakiin waana taqaanaa anage afar naagood buu qabaa saddex naagood buu qabaa koob afar iyo labaatan ilmood buu leeyahay dhowr iyo toban baa raga faan alaabteen aska garanasa mga laakiin waaa lag yaaba mid ka mid inusa dugsi quraan aadin ata juscama usan garanayni marka ma jana lagu geli doona manmbr nbt war dheere anigusaanfilayo bogweyn baan taabanna hadi in ilmo la dhalo diintu aysan waajib yeelin balse ay waajib yeeshay ilmaha la dhalay in la daryeelola koriyo inagu qurbeynu joognaa maxay tahay khasaarada anu dhalmada ku qabno ilmahan dhalin xaggee ku dambeeyaan qoysaskeenu sidee u noolyihiin dadka banaanka wadanka africa oo kale jooga mareyekan waxay ku dacadeeyaanoo kaleeto dad maraykan yimaada aysan ilmo badan dhalin oo hebel wadank ma tarmin hebel ba aada u badan marka halkan maxay tahay faa-iida darada lagu qabaa ilmaha iyo iyo runtii baahida loo korin laya haddii aysan gaajana jirinin waa mahadsantahay arunti arin muhiima waay sidaan la soconno taranta in wax la dhalo badana waaaladhahaa meesha ugu badan oo waxla dhalo dhaqanka soomaalidana waytahay meelaha lagu dhalo oo taranta aaa badan dhala waa ogtahayo waa dadka reerbaadiyaha dhala ninbe meeshu magaalo ka dhowyahay waa ka araaaaanaheeda marka maaha inuusan qofkan wax dhali karin maaha kareer baadiyahay su wax u dhali karo ya bukano wax u dhali karaa waa laga yaaba dad badan inay dhibsadaan lakin waxbaan rabaa inaan kuu sheego cunuga baadiya ha lagu dhalay oo diinta aan la barin ama soddon ha lagu dhalo ama shan iyo labaatan ha lagu dhalo ama lixiyo labaatan ha lagu dhalo ama afartan ha lagu dhalo qofku da'du doonona ha ku dhalo gaas inuu geel raaco oo xoolaa walaaia kal ancaam inuu yahay xoolaha neefka u la jiro kale inu yahay maahane iyo inuu binoaadan yahay oo nool yahay maahane wax rofitb maaagadeeadiyadulmiga ugu badan dadka soomaalida meeshu ka yimaado waa badiyaha w rdadee somalid oo dagaalada ku dhinta dadka reerbaadiyaha w a ma garanayo waxaa loo sheegay idinka reer hebel baa tihiin reer hebel aad difaacaysaan markaasa waxa laga yaabaa within one hour inay konton qof ku dhimato waxaa laga yaabaa within one yer inay soomaalia o dhan nooga dhimato boqol kunoo qof oo waxay u dhinteen aanla garanayn because macnaheedu waxa waaye dadkii la dhalay wax lama barin hami kale malahan kii dhalay كريوحو يقانع <applause> إن قبيل الدفاع. تع مركا وباديه ني اسال كماشي كاتم. مركا مركتي ماجد مقالوين كووين ودالك مركات ماجد. تذكر أوكوب بدن. افري قويس الصومالي أوفيرسو. تذكر أوكوب ووحد ووحدالا. ورير مقال كاهي شن لح شن افر لح وحاسدالا. أوفيرسو <applause> averageka dadka dhala numbarka badan labaatanka soddonka shan iyo labaatanka dadka reemiiga waah ama dadka mentalityga reemiigaalo wa ilaa halkaan marka baadiyihii baa soo guuro maanasoto yimid side haddee waxa yidi mentalitygii qof aan ogeynba meesha u yimid maba garanayaba